danihiin idinku danta somalilanka hadlaya halkaasoo fadhiista nala dooda muwaadiniin baa tihiin cidinadii kama muwaadinsana xaq baad u leedihiin absolute cid ka hadli kartaa ma jirto qofkii ka hadlana afkaanu jabinayn laakiin intaad halkaa taagan tihiin aad calal madow intaad soo qaadateen mid kale oo dameerlana dhinac sudeen oo aad dabeetana halkaasoo fadhiistan oo aad nagala doontaan bad baanu somalilan iyo badaheeda nu ka hadlayna suurtagal maaha marka waxaa idin door leh laba mid soo gala labada mid aad soo galaysa waxaweye ama xasan mas-uulka ama tihiin anagu oo walaalka iyo wareeray ma tihiin ama gaadhano maya xasan ama xasan sheekh maxamuud ku daba fayla ama halkaa kaalay oo bad somalilan iyo howlaheeda soo dhex galo idinku xandaafka somalilan ku jira nagala hadla wax kale idinkama yeeli karno de calan madoobana sidana mid intan tawxiid dejinabana dameer saarayna hadda ka dhexadan kana dhex taageerin maxaa la yidhaahdaa MOU-ga goob magaalada Buuram iyo gobolka Awdal gudaheeda MOU lagaga hadlayo lagu xayeysiinayo lagaga dhex sheekeynayo ay ma jiro shacabka degmo Buurama iyo gobolka Awdal waxay ku degan yihiin waa in la heshiiskaasi gacanta lagu dhigayo maalinta heshiiskaasi gacanta lagu dhigo ay noqoto waxa weeyaan goobta gobolka Awdal iyo goob u dhow iyo waxa weeyaan ay noqoto in nayfi u imanayo gaaro waxaa leeyahay waa ciidda reer Awdal kree Awdal state oo dhowr iyo toban sano dibadda joogay oo gobolka meel ay kasoo galaala maalintaasi waxa weeye waa ciiddooda waxay ciiddooda tahay cid kasta oo waxa weeyaan meesha muulimaad ku ahayd waxay ciiddeeda Jabuuti Eritrea SSC Khartoum waxa doontaan u bixiya Huwan waxa weeyaan Soomaaliya xastarkaasoo dhan bay ciiddooda tahay maalintaasi gacanta lagu dhigo waayo dadkani inta ay sugayaan waxay weeyaan waa dulmar yaro kooban oo maloolo kuwa gudaheega ah laakiin kuwa dibaddeeda de waxa weeyaan ma soo firkoodi karayo Awdal state waxaa dhaqaaqyo badan bay qurbaha ka samaysay Muqdisho iyo Jabuuti bay hadda soo gaadhay dad badan bay waxa weeyaan xafiiska iminka dowladda Soomaaliya u magacowday marka reer Awdal ay ka diyaar galaysay yihiin marka waxa weeyaan marka la leeyahay reer Awdal waxa weeyaan in yaro qurbaha jabay hoostaasi idin ku yaala toddobaad ka kule booraba dhex cararaya ardayga dadka joog yihiin aan reer Awdal ahay waxa weeyaan qolka dhimka marku malool dhacna collective therapy bay noo sameynaya miiska daarayaal mar dambe si joogaan soo dhigi maayo intaasina waa iga kaftan malool aad baa u maanta tahay oo ka baxay Kabosow saad bixin Kabosow laba su'aalood oo maasar raallahow Kabosow reer Awdal saad sheegtay dad ka soo horjeeda waynu aragnay waxaad hadda ku koobtay inayihiin dhowr qof madaxweyne anagana way adan tahay anagu waxaan la xijaal dhulkii naga hayso anagu waxaan arkanaa shirku sheekayn laba shar oo noo muuqda arkanaa waxaan arkanaa dhulkii anagu aan lahayn oo la leeyahay fadaloya orona fadaloya xumaaro soo gala oo qaata halkiina konton sano iyo boqol sano ee wanatel gubasdani sheegay ninka bays samaysta goor muu tagiya idigu haysma weydiinaysaan idigu maa madaxweyne waxa waalay waxa weeyaan emotionkaas af inaad ctaaf taasa waxay naga qarisa ninka runtiina runtii baan seexanayaan dadkaas goormay tegayaan ma kala jeclidin iska celiya soomaalidaas oo hadlayna carka maantayda etoobi leedahay wayna ictiraaf xagga niga ictiraafsado dadka dhul kale ee maanta dadaa quruxda badan la iska daawanaya luhayiyo zeer ee freshka ahayn weli ka hadda nadiif ay tahay biijishkoodu markay dadkaas yimaadaan dadkii lahaa xagay tagayaan mad lagu arkayaba waxaasa fafaana naga dhegaysana waliba oo aan nagu raacna mafti thats why aanu diidanaa MOU-ga waxa weeyaan marka kaleyda in wax badana waa layidha oo intaas maan rabaynaan abaadirow jeer warkoodeedii madaxweynaha soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya meelbay kasoo muuqdeen wala ra-iisul wasaaraha etoobiya hadalay madaxweynaha soomaaliland baa hadlay wuxuu sheegay in labaatan kilomitrna ay etoobiya ka kareen oo sawirkii dambe aan qowdhigay soomaaliland ay aqoonsanayso etoobiya isagoo ra-iisul wasaaraha ka fadhiya intaa ma maqashay intaa maqal intaa ma maqashay intaa ma maqashay intaa ma maqashay muuse wuxuu yiri salaam muuse hadlay laakiin etoobiya wax maana laakiin markuu hadalkaan leeyahay su-aal uu ku hadlayo ra-iisul wasaaraha soo etoobiya maa ka fadhiyo waa ka fadhiya laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxa muuse yidhi muuse intaana muxuu wadaa intaana wuxuu wadaa cabista kal ku yahay waxa la yidhaahdo dee wuxuu doonayaa dadantiisa wada marka telefoonka wuxuu shidayaa marba seynoclu macnaha si buuqaa buu shidayaa oo marba luuqadu ku hadlayo doonaya inuu MOU-da kahor imaado miya MOU-ga ma hadda MOU-gu tirad bay ku tahay Jabuuti
قولك الصومالية يود الصومال يعني يود دنيهنا أتخلص إذا كذي كان قو حوين وتن تبوت بس إسماعيلين تا تبوت تبوا ولا إذا خوله كل كلا وحلي أفر كنا بدعوا حلي له ما military base إن لقسيه إن الصومال لان واحترافسي وحلا يعقون أيه وحو كل كلا ولي هاي حسن عن وغير يا حسن كل حلا يعي أو تري لاينز يعني ها خبر حسن وقع حسن سجى بجبان حيتا إن سجى كا إسماعيل حمر قال أفقت جينا لنا عقلها الليا حسن لا استومالي كل هذا يعني تنقريس جيوا إلا وعلق حصل إسكندر جيا هي سجى كت لو بدي اسمه فهميات هي كل قال وقها بدأ ها إيران إنجليز دروا we will sign boorani anaga ku saxeexana waxay ku hadleen mabuu garan xasan duudora haye anaga ma yidhi xasan baa oranaya anaga su'aal ka haye kulqaasu halkan ku daraya een ismaaciil ugu sidaa u hagaysay la iskaga taaqadaha laga soo yara daabanayo in yar la iskaga dhex arar ma caawada hoos baa loo dhigay qofkii ka soo dhaxgalay qof baa soo loo dhigay dhil wasaas ah walaa in la jira dhageysano waayo waxa weeyaan hadii la rabo fikrad gaar ah oo hadlo maxma oo fikradaha qaarkood waxa loo qabtaa madal loogu talagalay marka waxa ku qori kareysa only cidda MOU sabt kareysan baa ku qori kareysa laakiin hadda aad ku soo qortay cidda diidan iyo cidda kale in raayiga kale ma la dhigto oo laga soo yara dhigelin ayaa qort badan waxa weeyaan imika waxa sameyn kara qolba soo karaya baxnaano wadareed terbi aan ku sameeyay qof walba wuxuu la maqli karin oo la jecelin aan ay laalayo miisiyaro degan aan u shidi karayo kelmadaha aan ugu celin karayo waxa weeyaan yakoon ka qulqulsanaya laakiin dadasi halka kama socdo sabay la qayb mulalo barka wariyeyna waa tahay insha Allah waa gudag gelin lahaa waxa weeyaan ureen awdo baanahay oo hadlay maayo sida ninkii waxa weeyaan markan twitterka ku soo deernay oran jiray absibaad ii tihiino gabadh jibriyo inay dhashay waxa waa ka dhan ka soo laakiin ninka soo qabay digdigisi baray awdo bunoqo had maleenisa ee awdo kale inuu ka saaray u leeyay awdo arika ruuxati oo salaamaynaano taatimadaasi taagan tahay waxa weeyaan in garsina deegan ma kala leh hadduu Itoobiya iyo Djibouti hadduu jooga awdo cidda 770 iyo cidba halkaas ka soo gashay cidda tiraahda ay xalaal baba ma sida reeraha kale gadabusiga arkimeed iyo social media ha dul iyo magac iyo taariikh waa isku taageerna dul ma kala lihin marka inaad ahayn baba waxa ku garanaysaa siyaasadda waxa weeyaan waqtigaas ino yimaadeen laakiin dawayn garanaynaa in fiyo waxa weeyaan aad u abtinimadaas iyo insha Allah aad baa ku salaamaya Faisal Abdul Hamid buu ku dhashay ma Farax macalin wuxuu ku dhashay magaranaysaa xamar waraysha dadku ku dhalanayo siyaasadda dunida aamin laakiin dadanka aflagaadeen duwan baa tahay inta ka soo أنا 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 كل خلاص وان قادر نورال تاسو وان كل خلاص بيمجي لكن وحنا كل شيء يا وحنا يوسف يا هذا فاكت سياسة كل كنا قطنا أنا مني period ما يا أنت على ورقة نيم أو حد كده عايز يصير عايز يصير عايز يصير تاعي لكن هم أصلاً ده كان كده وبيدا قاته وحوي أنا ما يا وحجر أنت وانا كل ميريسني وحنا كل خلاص وين تاسي ما دعي كارسو ما فينا وخلاص كانوا واقعته لكن وحنا كل شيء يا إنه وحنا سميجي إنه نكن كله بحر لشري إنه عدنا كان إلى هذا مرة والله مرة أحمد سما تركن ما أنت مدرس ريت كان تشتغل في الستيت ديبارتمنت وش جاني كده هن هذه عارف خليف إن المشا قرنسا دبتو جيستان ما حدا دبتو جيستان إنك أكتر لنا يا مالنتي كبلونا وش الستيت ديبارتمنت الصومالي ولا يرو إنتلكتشوال ميجران ولا we have all those facts كل كله ميرستو إلا ميرستو وش الصومالي أيا لودن بيا الصومالي لا ترى إلى هاي وح وحول نقضي معجزة ونوكر معجزة وليه عرافة كوب اللادين يا مدركتي ذات كرير شحص حد معجزة ونوكر period absolutely سيفي عبا كوبتي وآه سومالي لان must exist for the survival of ما إمرأة ذو خليفو علوك 24 روز عنك الله يو عالا إمرأة ذو حد يو عالا قوالا سمالولو إلا ذو عالتك مسوخ سنة إيه يو عالا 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 ي
أما إثيوبيا كن نولو أما مشهد أنت كن نولو أما هرو كن نولو وحد أقول هذا هو حأوض الكهل كده عينة كهذا شو وهي وضد كاجي ودرو كاجي كامي علنا يصير حدود كإنجليز كشيء حي استعمال كشيء حي كامي علنا يصير حتى عدد إثيوبيا جنتها دقنتها نرد مشا كذا المت سيد هو حق أقول هي كله هي تشوجا إنه كهلا كدي ديو وحضونه كيله هذا أيو كهرو يلا فعي سي ملك زيجوا أنا حقول هي مت هذا هو ورك يسمح على سيم بكاهل يشيء كيره هو صو أن وحب ذن سيد أرنين وحويين عقلية هذا أي شيء سيير نوع عطاي مكت مركرير أو ضارير أو ضل حق بقوله هي كله فعي ست شوقي كراورو شوقي كبر شوقة إن كهلان فكرك كديبتان كديديان وحوي سقو ورك يشيء مكت مركا أي طبعا كبحي محمد هذا مرك الأيقو وحيل الناس يقوا إن لقى كريو بعد 20 كيلومتر عمل 20 كيلومتر لقوا ما قياسه ما تلعب رأي وكان لقوا قياسه أول 20 كيلومتر بيسو ملترية ونيفيا ومرك إذا ما دي مراكب تي يبعد تقال خيو حي شوين هل كان عي إثيوبيا عن هذا مسلح هذا هو مكشغيان إن كلا قدر بكش ريان ينوح يروح إنترناشنال كومينتي يروح كعبسينين وحيلين وحن سكرنا سدي أفغانستان وصبينا الشباب يروح سكرنا وحيد حسن الشيخ حسن الشيخ نه he's playing that card دون كيو دم بقى بقول كيو بقول إثيوبيان كوني تاجر سيمان سكدا ملول بقول كيو دمدي ويدسترى مدتك الصومال دتك إثيوبيا دتك إساقيد الجندر ده إيه بقول كيو بس ديت تكنوكرات كمان تفرديا إن جيبوتي ودت سيدا we all وحن أنا فرنسيس بحكوبرتي يقولون فرنسيس بحكوبرتي وأنت جاي هاي سكون كان حاجة عشان كده مية ولا أنك أنتي ساقي مقرن محليدي nothing wrong with that they have every right no problem وحليدي إنك حطي باتين ساسا إنك حطي نما إلى كندي لوك أوكل يجي إمك إلياس نكلا إيه لين ألقى قرص سؤال أنت كلا نسينا قرص حق شراء تبوت ساعة شيء بعد حاجة ندى ولا قصة حاجة ولا قصة جدات كوا ولا على ربع ثم لو أرندو بس كعادي لكن غير شبوتي قبل كانوا لافقان كل شيء عيسو وعند كعبان يان غير جار ورش ساقة وليين بيتبع ما أنت تمشي كله لاس عرض تقو أو يوتيوبرة أنو أضيع لو حلا يه وزير قاع برشة ده وزير كان وزير قاع وزير وغير خاص and قبيلة ديو أفكر كل تمت and هذا لو كان اسمعوا لي برجل وضايرو and قرضي and أوضل ودغنا قاتشيو وزير قاع برشة ده يقدم كهين قبارلبان كي شبوتي هذي بعد ما حال الجلو and ميانة إنه خلا ينين لفت جودون الرادان محقق دنو هالكا ميانة دوا كم كرين هي وإيه قول الوارنتا لكن إسماعيل مرجيلة عفرت كوربي ولا إجقر وواحد نقصه دري مقرن الس استدي اللي جسمي عفرته إن عيسوه فرلبها جذبورسيجا إن عربتها ضد كاسودن وحبوه مو سومالي لأن كاسو قات ولا ديفنس من ديفنس مينستر كي وش قيني مقرن الس هالشغلة طالع مسبيح دولدي سكجري يو هكاس ديفنس مينستر يا لقوا بدل ديفنس يعني إنه ده برمد للوري قدو يتوبي غادون توس داس فمل سومالي أنت أسقادن لها إن فمل سومالي كتير سن أو نهاية لوكا يتوبي لو السيء سلوه هلا and political goal. والله يا بني قاب قلادان كيسة أنت أخك أنا ك personal actually think it's more serious and honest نقول كتاع and بركة كل أنا تاسع أفضل and إلا وبش كرينا يو أحسن أيه هن ضد and ضد نبكر رأس ده سأ أنت فوق قانون ماله هان سو ماله ولا شيء تقدر نبمهر أفضل كو نما كان سمرون يو إيشها يو and ضد كلو كهاد لكن ولكم مقال سو ماله هيش تيده ضد problem يو تقالك كلا لكن سأ إلا بش كرين دونو oo corner mukulaysho xallahay mukulaysho corner la gali uu soo jeesaneysa marka taas was goona aan ka oodan intaan ka arkay maybe ma observation ina qaldan wax laga yaabaa laakiin intaan ka arkay taas way ay oodalne waxay u baahan yihiin in serious loo qaato dadkiina ama dawladda Soomaaliland raba inay si waarto ama si jir must be serious hooshood marka waa idin soo celiye magalo malal hey one second wala nika san hal qareeba ereba hormaya nika abukar abukar wa ku salaamaya markii hore waniyoodi waxa jirtaa dibaato weyn ba jirtaa isfahandaha horta markii hore igin ee ogol weynad aragtid arkin halka mid ee kasoo horjeeda ee waliba dabad wareega ee kada
maxay tahay ee xataa wadankii gudhiisii joogin ee muhiimadu waa taas oo indhaha ku furnaadaan hadan laakiin aynu maxay tahay eegno ee dadka ee farakutriska ah ee kasoo horjeeda taas wax weyn dhalaan banan ugu arkaa reer awdul kama soo horjeedaan ee basarkeedu bay leh noo baahna loo basriyo basarkiina waa la wada ee reer awdalna kama soo horjeedaan qura in lug haya ilaayo bulxaar bi ka hadlay oo ilaahay de bulxaar oo dadkay waana runtu berbera ilaa badda steed 100 meter waa badawdi way ka hadli karaan cid ka horjeegsan kartaan ma jirto inaan kan kale ka hadlaya maxaa la raayay reer SSC ah ayaa ama khaatumo sheeganaya qoladaasina waa run inankii kale hadayayo maalintii lugaha isku soo taaganay yiraahdaan Soomaaliland baan runahay ee calanka tawxiidka hoos taaganay haa way ka hadli karaan badana iyaga iskale laakiin intii calanka blue gas tab maya maraha ninkasta haduu berbera u dhashay haduu hargeysa u dhashay haduu burco u dhashay ninkasta calanka blue ga hoos gala cid doonada ha noqdee maxaa la yiraahay kama hadli karo badda Soomaaliland laakiin ninka calanka tawxiidka hoogan oo qura ka hadli kara ninka calanka tawxiidka hoogana wuxuu uga hadlayaa si basarsan oo basar leh ayuu buulay hanla iswaafajiyay basarka garanaysa basarkiina wali iswaafajiyay si wanaagsan baa xaaladu u socotaa waana soo dhamaanaysa marka waxaan anigu leeyahay waniyo in guushu ay yaro cagaar dulka lagu xajiyo hal xamilo hal xamilo taas way soo dhamaanaysa insha Allah si qurux badan hadii la hayraahdo nimcaana halka ka soo socota maalgashi farabadan oo kalena waa ku dhex duugayde itraaf oo quramaha itraaf kuma laga hadlayaa iyo badaayra la kareynayo in aan ka marka hadaan diidanahay amayuuda waxaan ku diidanahay inaan u arkayo inuu waxyeelo ka badan xitaa haday faa'iido ku jirto waxyeelo iska badan tahay oo Ethiopia ay threat tahay for the long term oo xasaasiyad badan iyo taariikh badan iyo damac dhuleed oo doonayso iyo waxyaalo badan oo isku cufnaan meesh ku jiraan moqta iyo ina bixi oo isagoo moqtahay waqtigiisu gabagabay yahay wax sii laaqlaaqay oo xukun kala cadeyn marka waan diidanahay waan ka soo horjeedaa MOU da macnaheedu ma aha in Soomaaliland diidanahay moqto laakiin doodiiba waxaad ku soo qalloocisteen reer awdalka Soomaaliland diidan iyo kuwa ka soo horjeeday inta moqta marka Itoobiya damac bay leedahay ma rabto moqtahay 20 km kaliya waxay rabtaa meeshan bayna la qaday qaadato moqta and they are capable moqta oo dad intaas oo khalqiyo inta leega marka hadii la ay hesho albaab ay ka soo gasho mustaqbalka fog way qaadanaysaa dukan moqta mid ka halkan sida uu sheegay abaadir hadii meeshan aqoonsi iyo loo rabo sidee macquul u tahay meeshan aqoonsi loo rabto inaad dadka siiso waxaan ku darayaa ninkan odayga run sheeg anuu de horo ma aragay meeshan ku cusubay waa reer awdal faraciya asal iyo jiro haatro safal ogreel kula socon hay reer awdal asal iyo farci ma jiro moqta reer awdal waa reer awdal 1960 ee June goor degna Soomaaliland waa Soomaaliland ama diri dhab ku dhalo ama Benjeen ku dhalo ama bidaa Soomaaliland shaqo tii galaftu waa saasweel maxaa dhibaatay ay ku jirtaa waxba eeg walaal anagu kuma diidanin eeg waa sida imkay waxa ku jira ninkii jabuun 1977 kii finish Ahmed Goldor 19 in Malolo 1977 kii dagaal baa lagu wada jiray Soomaali baa la walaahaa dadkii jarnaalada ugu weynay ku dhintay waqtiga dagaalkaasi waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda Soomaaliland Soomaalinimo iyo nationalism baa la wadaa laakiin iyaga dabada ka toogtay taas horta waa koow talabaad waxay baabiyay Ziyad Barre Magaran sawu wuxuu baabiyay WSLF you know wuxuu abuuray 1984 kii wuxuu abuuray Ugaadeen National Liberation Front nimanka waaweyn ee Ugaadeenka kulka nimanka la doodayna waxan war magaca ka noqdo anokuwa isaaq waan sameyn karnaa gadeebuurso wala sameyn karaa ciiso wala sameyn karaa ila maanta tiib ku dhigsan yihiin kolka kala ma garanaysaa way wala galgalanayaan waxa ku dhanaayna Soomaali baan warde waqtigee imika Djibouti oo kale waa wadan Soomaali ma haday Soomaali nima ka shaqeynayaan maxay ugu biiri waayeen Soomaaliya why they don't work hard for greater Somalia maxay ugu shaqeyn waayeen ma sameynayaan wala waa been waxaan oo waa afka baarki ma garan they just waa xaasidnimo waxaan waa la bartay waxaan waa laga baxay walaal dadku from now on magaranaysa wa entity in horn of africa oo Somaliland la yiraahdo must for the survival of the dadka magaranaysa reeshiisa you know aru maroro waxaan ku baxayasta when I was growing up magaranaysa in jiraa gorsoro halkaas waxa qawdiyo ma halkaas mudigalo gorsoro
ان حرتيدا سومااليلاند دغتا عيسها غبويها ان حتي ايرا هذان دسر فيبرو رجع اسحاق تو يقول انو رجع اسحاق منين انو حنا هاي اما دارود اما 0.5 غبويا اما كيشو يقول دي اه قلوي كديرتا اما ميان تاس ميان دي واتان ليد رجع اسحاق دد خليتي كلين جيتن ما كول ايمو يو جيران ان دد ما غرانيسا هدف كلاله او ماركو ربا سومااليلاند سيده وديتنانا way jiraan laakiin anigu u maleynayaa inay wax yeelayaan ama ay maxaa ku dhacdaa ay ku noqonayaan in dib ku noqonayaan hirgelinta MOU ma aaminsani ismilihii ama reer awdal jiiday ba MOU ga hor istaagi ama Soomaali kale oo diidan ba MOU ga hor istaagi laakiin waxaan ku ogahay in dad imika aynaan inagu tuhmayn oo reer Soomaaliland waliba niman xilal haya xukuumadda ku jira iyo niman xisbiyahanna ah oo sistamka dawladnimada Soomaaliland ku jira inay aad ula dagaalamayaan lacag badan oo waliba lagu bixiyo lacagyo lagu qaatay in magaranaysa MOU gani aanu hirgelin xagga ilaa imika uu ka dhutinayo ama uu ka jiiday dad markaa dawladda ku jira miya haddii dawladda ku jira xukuumadda Soomaaliland ka tirsan oo wasiirro ka kooban wasiirro parliamentarian waxaan ku dhaa xitaa hoggaankan waxaan ku dhaa gudida ma garanaysaa technicalka ay ku jiraan al-ihtisaam lacag fara badan ay ku bixinaysaa inaannu MOU gan hirgelin Djibouti lacag badan bay ku bixinaysaa wadamo kale lacag badan bay ku bixinayaan marka lacagyo aad u fara badan baa ku socda Hargeysa cidda aan anigu uga baqaya caawa maaha Soomaaliya iyo in magaranaysa Djibouti iyo cid kale ma cid wax weyn dadka loo adeegsanayo waa dad nidaamka ku jira waliba in xilal muhiim ah ayaa MOU loo adeegsanayo inaad xabsintii iyo dagaalkii goocade inta badan wuxuu ahaa inside job wuxuu ahaa shaqo yaani xukuumadda rag ku jira ayaa ma jiraysoo marka anaga no daarood baan waxaad noo xoogisa hadaan laakiin fiican baad u dhigtay fiican baad ku jawaabo idiga soo ku jawaabo qabiilka walaal ee qabiilka ee maalinta weyd baan la doodayo idaacad ma garanaysaa xabashadu ay leedahay la doodayo Faarax Macalle su'aal baan weydiiyey su'aashaadu weydiisan weydiiyey Faarax Macalle oo shan Soomaaliyeed baa jirta maxaa ku diiday inaad xoreyso Kenya oo ma garanaysaa indhahaad ku eegaysay leedahay waxaan xoreynayaa Hargeysaan ku xoreynayaa iyo Sool what's the reason halka walaal waxa ay siiyeelina qabyaalad baad wadaa G27 qabyaalad wadaa qabyaalada ugu weyn inika ka shaqeeyo halka anagu waxaan aaminsanahay maalinta Soomaalinimo runa laarto runa ma garanaysaa maalintana we are the first laakiin sidoo odan jiray odayga timacade berberadaad ku haqaado ma shaqeynayso it will not work no for the young generation you know imike nin waxa jira ku yaro habeen goosho adu aan ku dhaqtay soo dir dhamaaha Under the Kurdish, yes. Dirdabe, Abdul Majid Xisaab ka soo jeeda, dad madaxa ka soo jeeda oo reer dirdabe qadiyada su'aalaha ma taagsiin. La ilaaha illallah. War waanu dagaalannaa nimankan imka siilay aqaladeedan ku haynin. Taariikhda ay ogeyna ma garanaysaa nimankan imka wala dagaalamo dhan. Buuriga ayagan ku haynay. Lixile gacma dheere inankiisa imka ma garanaysaa inankiisa qaba inay soo dhageysoo ma garanaysaa musabbixiin intisa qaba. Wuxuu ku dhashay aqalkay uu ku dhashay taxtarkana waxaanu bixinaa abiyoot. Mustafa Leyd imka u jooga. He's there. You can ask him. Kolka walaal inika indhahayni qabtaan taariikhdiina inay diidan waa sida imka ninkaas dulbahanta u hadlay ku leeyahay. Oo ma qabyaalad baa wadiin war waxa ma jiraan. waxa waa laga baxay in goorashow aan dastuurka Soomaaliya ku qorantay ciidda qadiyada ciidda Soomaaliyana laakiin imkan iyo wax kale ka hadlayaan dastuur waxa ku qoran beelahi ay inamana raxamarku ay ka soo dhaadhiciyeen dadkan tii wax ka jira ma awdal way deganaayeen oromadu nimankan hadlaya ree awdal sheegayna hortood bay deganaayeen oo magaalada Buurama in ka badan 10,000 oo oroma degana maalintii nabad dhulkoogu noqdayna ayr beelaabtoodi qaateen oo iska noqdeen oo iyo kamar la wada yimid marka waxaan wax qaadanaya markaad sheegayso inaad ku bays kareyso taariikh hore oo dhacdo la qaatay iyo waxaad hadda arkayso oo soo socda laakiin reexamar baa diiday ana indiido war wax ila tahay new jahilnimo dadka ugu cilmi badan ree awdalna way aaminsan yihiin nimba ina booni soo qaaday abooni ninkaasi waa nin la yaqaan booni soo buu hayaa biiso buu hayaa resoo saari ku ingili xilin war waa tafhintay aqoon ma laha haday aqoon u hayn lahayn bay kaliyay iyo wax ma garanaya
shalayna waxay caayeen adagii saajin oo in aan si saacad oo magaalada ku dhashay oo reebuur ma asalay caayeen oo ilaahayeen kulmiyo ku jiraay wax war waxba loogu noqon maayo laakiin mahmahna in hees bay ahayd iyana mahmahay baan garanay ninkii dhoofku yimid bay geeradu dhibaysa hadii la isdhaafna waan salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi waalaykum salaam yow Cabdinaasir xubad buuli inaan keenay doonaa twitterka ba waan adigu waan isgaari karo weynay dadkiina iyo wadayna waan isgaari weynay laakiin Cabdinaasir inaan bartan keeno maalin oo ku tuli jira insha Allah inaan keeno Cabdinaasir Maxamed buuli inaan bartan keeno waa baad su'aal weydiin aad u doonto هذا ما أدري فهل هو يجي ملا نكي قصة عباد رأي قصة الله واحد كذا قفك أفتك أو تهي حراشة من خاسة انتبه موكن نكي فوزي أساسي أو نيو قفك أساك أحي الشوني موكن أبتبان يال لي هي بلي يدفو عاية موكن حان حلال بما ما يبدا عايدة ما يقال بلو دي تصوى ما يقو حاو هبا أدري بلي هم ميك ورا كهر بيهي MOU كهر بيهي مرقام وحيا يساء الربين حتى محابة لي مركي سومالا أركي سوك الشي سؤال شيء دلبا دوحة وي سؤال شيء دلبا دوحة وي هدي ميلك بحسن ديغان كا أما جيلي بكاد كسو جيدا ودوغو أمد ماركته بكس سمايو مالي باكو قطان سؤالي أيوان محسن خايد ولا أيوان يبو خوفان خوفان بان شوابي هذا لكا مدحوين ديانكا محالي لادا عبد الرحب تيردي ساتشن أو استيقيو انتو دبا أو أها إني انتو بيردوكا قادانا يسو وحويان وحاني ضد فير او ضل او استدي لي توغي هشي اسو غلان اتوي استما دفريو فير او ضد سؤال وحويان ما مشكله ما ها وحويان ضد رير او ضل استدي لي توغي اي لصوت هذا مشكله وحويان رير او ضل ما كيلان ما كاقبلان هذا سوشيال ميديا با واحد است دوكيومنتيشن تو نوف بايدينيا اوغست بي سو بخدي ورقه اوغست بي سو بخدي ورقه Ethiopia logu yareeyay ma isla August dhamaadkeegi gobolka Awdal digad baxya ka isla kan January ka dhacay oo dib u eeg kartaa shacabka reer Awdal iyo oo kastaba leh oo dumar leh oo meel kasta jooga ilaa seelac baa laga hadlay ilaa waxa magaalada Boorama gudheega sida maanta loo diidan yahay baa loo diidana aan waxa weeyaan arinta waliba waxaan hoos ka tikayaa walaaqada si neefi ma ahayn oo kuma jirin wax military kuma jirin waxa weeyaan dul Soomaaliyeed oo la kala jirayo kuma jirin waxa weeyaan maxaa la yiraahdaay kuma jirin dul baan u caafayna oran jiray kama ayaa qaxooti badan noqontoodiga waa qaxootigii la oran jiray dari macaan sida taariikhdan ku hayn waa dadkii marka dadka hadda maanta meelaha ka doodeed arabto waxa kuugu filan inay ree awdal mar walba Soomaaliland yihiin wadiga arkay wasiiradii dadkii aqoonyahanka imka kaba soo qaad beylo oo kale samatar oo kale xirsi oo kale Cabdiraxmaan oo kale yaani waan ku tirin karaa dad wada PhD holder oo wax bartay oo professor ka jaamacadahan Mareykanka arkay meeshii laakiin annagu waxna waan sheegnaayo waxaan idhaahnaa Tenega marani wuxuu ka qeylo dheer yahay Tenega buux bimaana nimba dareer waliba jahil u leeyahay laakiin inta noogu jahilsan baa noogu qeylo dheer waana ni salaamiya dadkuna ree awdal boqolkiiba 99.5 waa Soomaaliland waana ni salaamiya raalinayga Hassan oo raalla oo saaxiibaa ka qabo dadka Hassan baa isla orgaboos ay rooyimi gaboos oo isla ree awdal ayo sharaf fikra male weynu siina gaboos Hassan hay Hassan oo hayim hay kula maalo oo wal maqla walaal iwana Hassan waana salaama xiyaarta dhamaantiin horta anigu affair fund dhigayaayo dadka waxaan kala ma qasbtaa taladana waa important qofka macneedu ma aha du title-ka uu qoonsada ama raado su'aalaha ka weydiiyo de waxba la kala faa'iideeyaan oo leeyahay muxuu ka hadli karaa arunta khaladaadka meeshan waxa weeye dadkan resolve haday ugu calanka Soomaali qaateen de waxa weeye qayb oo qalba jirta Soomaaliland marka qudhooda inaan ma taqaana waxa weeye la fogaayaan oo ma arko wax laga yaabo bishiba isoo noqon karaan maloolood ku saabsan tahay in fursad la siiyo weeye waxa weeye la wili dadkan dhulkii Soomaaliland iyo dadkii Soomaaliland dadka mid ah weeye marka ayaa la fogaayeen marka waa la wada hadlaan waxba la kala faa'iida laakiin hadaan la doonayo in ma taqaan waxa la nabo duceysan waxa la nabo Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay hubiyo ka dhigo Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay waxa ka baryay Ilaahay hubiyo ha siiyo waan ku duceysanayna wallahi waan ku duceysanayna bilaayay Allah anagu waxaan la nabayay in dijiisartiya lug ruux badan gacanka aadmeed anagu waxaan ku dhig meeshan mareyka baa iska baxa lugaygana maxmuud isteenaan oo xaraashayno oo aan ibirino marka waxaan leenahay wadanka anaga iskale saan doonaan u kiyeelina wixii sharciyan waxaan leenahay sharci dejiyaal
ان عاور رك بدن واحد مانتا حالي اذا كفتم اياه كل هذا صوته فريش ما رك وسوكي رك بدن عاوا عليه صوت دري عليه صوت دري ده تيم ليه لو صوت دري ان سبيس عاول غبطهم لان مرة اوضله لقولي قبل الدنيا وارواح انا كو هي انا كو سكرينيه ان مره اودلوه لو شوشي ولا يدي قبل كيني قلب هري حالي لا ها افمدو ايو اي كدودي ر اودل شيغانيو مغررسا ركبد بلدتي عاو ركبد وانا هاي هلكان مودي كني ر اودل يينو نغلا هلتيرو ميشن ركيدانو غريني باي ميش عاو سبيس عاو سبيس باين هيا كل ام ديغان كو سدري عاو حق روح بدن باعو ولا كان صار دد مكان ما كره اودل دلك لا وحي يراهن وأنا الشيخ محلي لها حس الشيخيو فقية أنتي أنا قاعد أنا تركي وأنا كبس قاعد كنا أوضر ويس في ماريلان قرا كان أوضر بالو كل شيء فهذا بيتهلا ورال له أنا يدوا يا الله يقطع هذا كيان ما يسوى هذا سوى ذن دونه يعني كنا نير خير إذا ما نسيت شيء سوا هذا اللي يقولي وحبا تيك توك كي متوا أرجع يعني دمر كتير توك تيك توك قدروا ما هي ما حتي هذه هذه لفتها ذو نقول أوضرا أرخاية دي أولا نوغة هاي وحنك هل يا وحويان إنك نبني نوع معانا سعينا يرو دمر كتب فوق تمها سكوحنا إهني وين النوع بكرشو شو معاليدا كالي كب حسن انت عمر كتسية يكتور وحيو دوين ايهي نوع أخي ما تقالو لك الريحان ايه وحاد دوغوي دي كار كاير نكي سوماليا هايستي مارتي وفتكي سوماليا وحي بروبوز كريني يعني نيسي إلا هدان mid aan ciiraas na ka rabin baanu u hayna oo dekeda ama ka badan ba hal deked shuruudiyo iyaduna halkan aan fahmi karno waxa ay iyaduna ku dagaalamayso economical interest oo iyadu ay leedahay dhaqaalaha ee hoos u dhacaya naciib kaliya xumaan kale aanay jirin inkastoo de shirada ay noqono shaqo haduu u fikiro anaguna waxa loo anan noolaado aduguna waligaa halka joogo waxba helin taalafteedu ay معي بدي لو تشمي كراي نقوم كرتو وخانيو حالي هاي تتكن كسهور جيدة MOU مركا لغر ريبا كواسة هلان تبقى هايسو انت كرودن دانا اي ليهين او خاصة اما political interest اما economical interest اييو كسهور جيدة او آن دان او هاي لكن دات كرسو مالا وما تتي وين شغلي ماشي شغلي آدو ما ستي معالي كيرو سيلانا معالين آدمان خو سلامنا سوروو بريان وحنا سوق شا وقت الدنبه اودو كل انت واحد واخيا لغا وانا قال لي ان ددكا رير سومالي لان اي كسور جيدا اسفان كا دولته ايتوبيا سومالا ودا غادين كو سلايسن ارينتا نيفيغا بيسك نيفيغا لغا سينايو ان ديمال خمد سومالي لان ان ددكا كسور جيدا دودو دين دغيسنيني ان دور ديدد بان كا لي وخوغا ليك دودو وي ديبتين adigu laftigaagu markii ugu dambeysay adigu MOU da wad yara sidoo gusnaa laftigaa halayahay warnimo noo ka raa awdal istatiya meeshan mashruuc dhaqaale xoog leh ba ku jira hamoodina military iyo waxa oran qulada military ma jicid xabashada ma jicinaan military meeshaas ay digaan laakiin arrimo dhaqaale meesha ku jira odayga Ismaaciil galo oo maqlaysaano isagu xabad ma soo riday waxa la sheegay awdal boolka ka soo beenaya wogey digid dad xabad ka dhacdo aagaas idinkada babra degada Djibouti aan laba suugaan u saarnaa meesha la yiraahdo Saraxudiino wallahi ka tahayna aga aan xabad ka soo markab soo maray baan kula ogeeyay moogti ma garatay marka waxaan waxa weey arimo dhaqaale arimo dhaqaale hayna dhaafinina meesha mashruuc badan baa ku tirta nimanka qaada weeyti haddi goraydi horbooda iyo beentii shigeena wariyay hoow hadhagaysinina inaga hadda duunaysa dood ino furan nimanka raa awdalay meesha yiraaha yiraaha meesha Ethiopian Brazilian inaga masuuka keenna inaga reer Soomaalana inaga ka duudina laakiin afar boqol qadooyina ma ka soo xaystaan ilmaada reer lidi dhigaysan karmayno waxaan u daraynaa niman qaran duumisa niman Soomaalana ka soo horjeeda niman qaran kan curyaaminaya ayaan u aragnaa marka waxaan ku qasbeyna waxa idan doonin anaguna waxaan doonaa ugu qasbina inaga suuka keenna aan doodno niman kan ka soo dhaxbaxa waan salaam iyo dhamaan jaad imaarba neelay dhabaxaan waxaad ka Ethiopia imaanay 90% yaani ka bixin malaa bixisay sumaan baa la wareeyay
marka diba 19 keen xataa ka baxday mad qoysay la siiyo waxana aynu kala qorono oo aynu maadaama ay qoys haysan aynu maxkamad iyo garantor iyo ay waxa galo waxan ku jabanay ah waligeen aanu u jiray ka lambarkay uma yaraa nin weyn baan xogaha farta kiilan galaya waxaa la ilaa Ethiopia ama sayn aan maqan Ethiopia xabsanaysa Ethiopia soo socota Ethiopia yahuuna receiver iyo waxa 1953 haddii aan wax kala qorono oo wax kala seexano oo garantor helo oo duuyada iyo hawlaha aynu qoritaan iyo adduunka maanta wax u galbaayeen magaraasa wax laga haystay aynu aqoonsigina helo Ethiopia maadaama ay xaruntii Afrika ku taalo inay Afrika inta soo wadan ay noo soo habayso ay fulin isku leedahay geeska Afrika iyo Afrika ba oo wadan dhaweyno Ethiopia marxaladda maanta ku jirta waa marxalad iyadii ma ogtahay laglaganayso oo amxaar iyo oram iyo tigray oo dalkii gudahiisa gubanayo oo haday ma macquul ba ma haba in dadka dunida ka taliye la'aantood ay wax sameeyse hadii aqoonsigaasi dhab yahay ya oo ay karayso waxba ma lahayn waqti laakiin waxaan isla ognahay marxaladda maanta Ethiopia ku jirto in dunida saameyn ku lahayn inayna Afrika wadamada ugu dhaqaalaha badan ahayn inayna Afrika go'aan moogtahay muuqdo oo ama dhaqaale ay ku muujin karto Soomaaliland oo gol iyo ku aan Soomaaliland oo golay maanta inta MOU oo gol waan ku soo tirin karaya waxa weeyaan waa booni waxa weeyaan waxa buuxday iyada cid kale ku dar karaa ma jiro maanta hadaa soo hesho maloolo waxa weeyaan iyada xusheego in kareer awd noqdo waan kugu darin xusheego waxba oo kareer awd ma dhahay cid laakiin waxa weeyaan waa kugu daray yar oo sheego hadda in kareer awdal noqdo midrigii hore hadaan arin sare awdo soo gabagabeeyo malalo dabaar gabooso madaxweyne daahir yala ka heerar oo ka saarnay madaxweyne daahir yala ka heerar xaraf garabada kugu dar waa ku daray ha saddex baan aan wax ku dhig toban magaasiinay baan ku dhig heerar awdal inta oo qol marka dhowr arimo ma wada qeynay insha Allah ina fact aan fikir iska wada hadalno oo dhacdooyinka xasteyno oo aan waxa weeyaan amaarooyin bixinno waa fiican malalo waxa hadda ii muuqatay hadalkay tii ka horeysay inaan mitir iyo kilometir ayan kala saareen iyo ina waxa weeyaan meefigu inuu u baahan yahay dekad iyo gacan iyo waxa weeyaan in dadka iska dul joogyaan inaan la kala saareen marka insha Allah waxa doonayaa inaan yara bixiyo arrimo aad isla garataan moqof sareer awd koob 7 January magaalada Buurama 7000 dad aan ka yareen oo hadda hoosta ku soo dhiyay ayaa kaga soo baxay iyaka oo waxa weeyaan MOU gana jiidan systemka Soomaaliland la diidan hoosta ka xariiqa maaha MOU iyo kaliya soo jiidayay systemka Soomaaliland ay qodobay soo baxeen waxa weeyaan muhiimo iyo in badda la ilaaliyo iyo ur Soomaaliyeed yahay ay dad soo baxeen Buurama oo kama soo bixaan hadda ku xira ama profile-kaga dib aad u raaci karaysan 10 magaalo oo gobolka awdal kamida qaarkoodna inay ka qaateen oo waxa weeyaan magaalada oo ay laftida oo garbada dar ku jirto oo boon xariirad iyo seela iyo loo yacdo iyo fakki iyo dila iyo waxa weeyaan magaalooyinka gobolka awda loo dhan ay isku madaxweynada wuxuu yidhi shuruudda laga xiran waxa weeye shuruudda isku xiranta waa run muhiimaysa intan aan maqalnay waa runta ee dowladdeenu noo sheegtay waa ku saabsan tahay laakiin anigu taa kan la hadlay waxaan ka hadlayaa dood cilmiyeysan oo ah oo international law-da marka laga shabeeyada adduunka iyo wadamada soo aqoonsada Ethiopia kaliyeed even haddaan arrintan heshiis kula galno awoodna u leedahay iyadoo la aqoonsan karto xorriyadda iyada laakiin awoodna u leedahay caalamka inta inay ku qanciso wadaw qodobada adduunka UN-ta inay iyada follow gareeyaan soo raacaan in aqoonsadaan taasina dood laga qabtay muhiim waa ha ha waan ka qabtay dood xaqiiq u tahay iyo yaa noo sheegay su'aashaan isku dayo ana xasan faadis oo isku dayo oo soo gaabinay anuu adiga laftigaaga homeboy ku dirayaa sharciyada adduunka qadar uma la galay boosay nu sugayay yaa gabosay waxa gabosay iyo roocho sidii one minute ku qabsa ha 1 minute ku qabsa gabosay sidii waxan xasan ma doonayaa inaan homeboy ku diro hada xasrow in waxan Soomaaliya ka qeylinaysa heshiiska hadaan cidba faahfaahsanayn oo cidba ogeyn Djibouti iyo Soomaaliya iyo caalamka diidaroon maxay ka qeylinayaa taas waa homework aan ku dirayo mid kale baad ku dirayna waxa weeyaan Ethiopia 3 kaliya hadayna qosto ma sharciyada masqeynaya
sharciyo badan ba jira oo wuxuu ka leeyahay sharciyo xuduud ka leeyahay waxa jira information badan oo eegi karto kaana adigaan hoodreya ana waxaan ku leeyahay waa wax labadaba suurtagal ana Ethiopia intaana qoonsato furay u noqon karta wadamo kale caalamiyeena weyn aqoos ana laba midun baan la isbax weeyaan waa dadkaas laga kireeyo oo base ka laga kireeyo la siiyo iyo aqoonsiga Soomaaliland intaas aan ku dhaafay gabooso rusina gabooso aan waxaan filayaa in MOU la soo jeediyo digan kristoo cid oo kale wax macquula moogto dadka deegaanka soo jeeda haddii ay tuumayayaga in deegaankooda laga bixinayo kale laakiin waxa ku xiqaysa magaad nin ka yii afmadu ama bahashii maxaa la ilaahaa badbadeeda baraw baraw magaad caawo dhinta abuka kam qodorta abuka ku sheegaya qiimi markii mood garanaysa moogta ayadoo waxa dunida caawdan inuu xeerta bibre iyo la yixiisa kaga sheekeyo moogta markaa wax ku wareereysa waan soo gabagabeeya waxa la yahay warartani oo anagu wadan urirta maalaanahay dhulkayaga in ciir ciyaal lagu qaato doonumeyno waxaanu doonaynaa dadku waxay ka sheekeyaan dadka qaar ba ka sheekeynaya waxyaabo yar oo jilicsan wixii wax macquulo noo qalmay ma kan aragno waxaanu leenahay baarlamaan horta dhageysta waxaanu leenahay golaha sharci dejineed oo baarlamaan la yiraahdo oo Soomaaliland leedahay golahaasi muhaafiye mucaarad way diidi karaan way laali karaan heshiiska xukuumadu ku sii soo gasho oo Itoobiya soo gasho ay laali karaan boodo karaan waxa shacabka reer Soomaaliland u qalmaya maaha way diidi karaan anaguna ku xumeeyaan hadduu diidno wax loo eegayna oranmayno khaas ku ansixiyo hadda waxaan dareen ugu jirnaa inuu diyaar u maneen oo lukiga qurux badan sida dirta Cabdiqaadir sheegay lukiga qurux badan ee freshka ah anagu waanan ana badcayaha kale inuu cid is qaadato doonimayno marka yaan qoladan adirta waxaan maqlay waxa la soo diray email ayaa la soo diray leeyahay meshii bannaanka Soomaali waxay raahayn ninkii waxa loo jiray ninkii musiga rabaad muxuu ahaanay ninkii waniga wasaaradda kharajii wasaaradda dakhliga ka qalin jabiye ninkii tooga ahaadeen horta waa runta ay inagu ilaahayo January adiguna waxaan aad maareeytay in iyad taageeraysa aniguna horta ma su'aalaha igu faaday MOU gan war waxaad ku taageeraysaan ma haysan u yahay ad wali haysa ma leeyahay laakiin dowladda iska taageerayaa anigu de markaan ka soo horjeedana waxaan raaciyaa wixii Ethiopia sheegtay baan iyan de raaciya markaan ka soo horjeedo laakiin de bariyaan aad mootaa qoladii aad soo wad furanaysaa marka qolada reer galbeed waxay tiraahdaa difigees maaratay geesow inuu dagaal badan madaxu marka madaxu u dhinta waxaan arkay bariyaan madaxweyno Muuse oo qoladii reer Jabuuti soo dhay xagan kale ee baasho ma karanayno waxaan anu su'aal kaliya idin wajiinayaa Ethiopia saad sheegaysaan haday ganacsi iyo wax wanaagsan keenayso ee ka dabarbaro oo dhisan ayaa waliba sheer laga siiyay maxay taa u qaadan way taas waa iska su'aal dewaa marka halka baasho wax ka cadeynayna waxa lagu maamulay cid ay wax la yeelato doonayne warkoodii horeba u sheegayna xidadan anagu waan badnaanay qarashka iyaguna dekeda gobolkan ka isticmaalna waa badan yahay aanu baahan yahay in 2018 ki ayuu magaranaysa ayuu arintan qoray 18 qodob waaweyn weeyaan you guys you can google warka aanu ni soo gaabinayo waxa weeyaan in my lifetime I never thought magaranaysa in Somaliland heerka gaadiso Somaliland iska dhaaf waxa soo Axmedow adoo kale ma garanaysa dadkiina waad ii sheegi kartaa sa dhibaato laakiin waxaan idiin sheegayaa awdal iyo waxaan iga awdal for example let me give you Axmed awdal tanaad sheegaysid awdal waa dad ma garanaysa Soomaaliland waa iyaga laga dhigay more than 8 years waa laga dhigay madaxweyne waxa laga dhigay 30 sanadood bay ahaayeen in vice president Soomaaliya haday tagaan Axmed Samatar waa ka sheekeynay halka ay waxa tiradeen oo kala awdal inaga soo dhageyso awdal baad waxa laga baxay walaal waxa waa laga baxay gaagaaban ninka la yiraahdo ma garanaysa in Oromia region ninka maam waxa la yiraahdo ninka hase u tageen waasku ugu tagay almost year ago intii ay muuqo wala sax wuxuu ku yiraahdo awdal baan la yiraahdo waxaan doonaynaa ma aha isagu maba odhin ba dikad iyo waxa sanra wuxuu yiri waxaan doonaynaa wadankaas oo dhan inaan soo gooyno ku soo darnayto we have a witness we have a well document you know waxa geeyeen parlamaga Oromia bigi is fact you know
ورمضان وان وان كم مهنا ولا لا هذا رونت إني شغنو أف حبشة وان سومالي أف حبشة يعني كنا قانا we will tell you the reality you know كل كا واحد ويان واحد عبد الله واحد دوني سين هو صدقه ضد كان سومالي لاند ياد أو ضد حريرة ترى كرمس واحد دوني سين أتقول هذا الشيء إمك جيبوتي أوكلي جيبوتي أوكلي إذا إيش أحمد جيبوتي أوكلي نن سيد سومالي لاند ما أنت حد لكريم مجهو نن نمك ما أنت كل كده قبل دينه إن درتين وش يجي سيلا هاين وحبي كقائلنا يعني كل جوجا كم حد لكرم واحد ما عندي ده ما بقدر أروح يهاي ما عندي ده ما أنت مغشي أنت